waad maqashin ururra tartamaya ururradii waa kuwa la baafinayo meel laale meel ay mareen la waayay ninka meesha maanta haystaana ee muddo kordhinta iyo sharci darrada ku joogaana waxa uu doorashada ugu meermeeraya wadkiisu og yahay waa degmo aan ku ah waati xasan gani laha saylo guyaal badan soo baxa kaliishi seelseel la loo degay sanad geelu badi dhalay idinkana waxaanu idinka doonaynaa inaad isdiiwaan gelisaan ciddii hadhay codkiina waanu isku hadlaynaynaa haddaanu xisbiga wadani nahay aad baanu isugu hadlaynaynaa marka ugu horeysa dhammaan waan idin salaamayaa qof walba meeqaamkiisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamayaa salaanta shareecada islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad baad u mahadsan tihiin soo dhoweyntan kalgacalka iyo gacaltooyadu ay ka muuqato aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin hadalkiinnii waanu maqalay waanu maqalay oo wuuna galay sanaaduuqda aad ka cabanaysaan meel kastaba waanu gaadhsiinaynaa iminka markaanu noqonno iyaanu cod dheer iyo cod gaabanba ku gudbinaynaa idinkana waxaanu idinka doonaynaa dadaal inaad isdiiwaan gelisaan ciddii hadhay ay isdiiwaan geliso wejiga labaad ee diiwaangelinta degmadani waa degmad taariikhi ah oo fac weyn suugaanta somalilan iyo soomaalidaba waa degmo caan ku ah waati xasan gani lahaa saylo guyaal badan soo baxa kaliishi seelseela loo degay sanad geelu badi dhalay waxaan intaa ku darayaa codkiina waanu isku hadlaynaynaa haddaanu xisbiga wadani nahay aad baanu isugu hadlaynaynaa waxaanu rajaynaynaa waad maqasheen ururra tartamaya ururradii waa kuwa la baafinayo meel laale meel ay mareen la waayay ninka meesha maanta haystaana ee muddo kordhinta iyo sharci darrada ku joogaana waxa uu doorashada ugu meermeeraya wadkiisu og yahay in aan dib loo dooranayn oo somalilan aanay doonayn ayuu og yahay idinku isdiiwaan geliya wacyigelintaasaanu u soo baxnay waanad mahadsan tihiin soo dhoweynta ballaadhan ee aad noo soo dhoweysteen salaamu calaykum waw wasbiirkiisu fiican saaxiib waad ka heshay samaa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa